labahanyainti mudanyaalka iyo diyarada saaran wala doonta qaranka ee islamarkaasin khilaafaadka yareer iyo meelsku dhakaan todobaadka lahmd walibaa akadka jaray fadhiyada iyo wa dhadayan mudanyaalka gola shacabka kureed khilaafaad ama kalsaaraga duna adhagali qaarkumade xildhibaanada gola shacabka sheninti reedlan dhaka ekulmada mudanyaalka baarlamaanka soomalia resare ku-xigeenka dalkan gee waliba biladk muqdishose ka furay shirka lunkudowa amniga iyo isbedelka cimilada mudale saalax axmed jamac rsaar xigeenka dalka y walibe bldk muqdisho ka furay shirka amniga iyo isbedelka cimilada qbgal ubnogol wasiirada beesha caalama wakiila rurada kasaearimaa degank masuliikalshiwlgn xafiiska e amniga qaranka amaha agaasime xafiiska amniga qaranka ee soomaalia olanku dooda saameynta isbedelka cimilada kalate labajibaarka khataraha amniga qaranka s colaado dhanaga iska qobsadoka dhuldaaksameedka beero waraabsho iyo degan a arimo kala walina amr-asaare kuxeegenka dalka mudane saalax axmed jamac uusameelasay rasminkafuray shirkaasi oo mas-uuliyiin fara badan oo beesha caalamkana ku qeybgala skumaday ergeyga gaarka ee midooda africe soomaliya maxamed alamin siyov iyo wakiilo kale oo beesha caalamka ku dareera mas-uuliyiin shalgadiisan oo dowlada soomaalia ku tirsan gaar ahaan hubno galo wasiirada oo kuma wasiirka isbedelka cimilada wasiirka amniga iyo mas-uuliyiin kale s horkaa ra wasaare kuxigeenka dalka iyo kulankaasi ku qeybgala agaasimaha waaxda furdooyinkana wariba tobabar fura qaar kumad shaqaalaga silam fududeey hanaanka ganacsiga iyo howl haganshuur la hiriira agaasinka waaxda furdooyinka wasaarada maaliyada abukar sheekh axmed mursal iygka furi kulanka saabsan hanaanka fududeynta ganacsiga furdooyinka tababarkaasi ku fad doonsaraakiil waada furdooyina wasaarada maaliyada iyo ganacsiga ku dareer tobabarka y waliba bi khubaro caalami ku darar macadka stmi lahangaabkaasi oo saraakiil iyo tababarka ibgal ku fadoya doonaan dadka tababarkaasi lahaniskaweri melsilik caum guabrlwasaarawadana lubnan ywlba degdeswr diblomasiyinta wadamada galbeedka ee dalshiroga slankudoha khatarta wadanka lubnaan iyo israila dhatigan siayaa xirka reswasaarada wadanka libnan najiba maati y azuma dulmaasiinta wadamada galbeedka klan degdeg dladiis skwert xarunta madaxtyada kaasla k hadl washeegdgudubka ka dhankadalesral iy markra mr matwer laasdwda diac madaniga ral iyo kadil weerar k koonfurta lebnan gaar ahaan magaalo laero from o jamad weerar iyo ka qaadi raswasare najib makati ya kulanka ujeent qofkasta basheegtta waanla joojiyay xadgudubka gardarada dh libanan oo isral iy wada skadsar ral alnantgtart waana sii wada inti xasarada kuurida gobolka gaar ahaan lubnan lubnaan ayaa walibaa koonfurtii saldhag weynka laha kooxda xisbulla oo israil swiis hayan ta markii bilowda dagaalka haza todoadii october sanadkii la hamoodeyna israil iyo xisbulla yaa walibaas dhaafsada gantaala joogta e oo iyo dadfarbada oo israiliin anero lubnaaniin oo gaar ahaan da dagaalyahanka xisbullana meelasilika deli qaybta ama xuduuda lamada dalyel sheegay in dadkii degana ay ku kiinaaneen oo ku sharhooreen guultooda idhegesayalka sharaftir warkasa kula dareerteen warbaahinta qarangudaadasdarsank